اصحابي دقائق كسر الله جلنا كي وانا وقلنا يوتيوب كنت داوين اسمه قلنا في الشيء فانا تكيس فيديو لاك سر جلنا كسر كسر ناس رقم عشان ضاصي في فيديو ان اوكي اصحابي ان واتكم هسنتي هين صار لي سعدتين اصحابي دقائق كومنتيشن وقراح البدن يا صار يقول سعدتين وكم هسنتين ان ما شاء الله واني مهل علنايا مرك اصحابي ان وحارة ما تقنا او نشيغ فرين نشيغ او انا يوصاب سن مرك اصحابي فرين داس ملح كلامو اهو idinka soo darsantihiin inaan riyahan aan u badnaa dhanka youtube-ka in balse aan timaaday had dhanka caqabad oo xaqiiqa ah marka dhankaasna wax kale tama aha insha Allah waa haddii ni sii doona in waxayda tahay marka aniga igu timaaday mushkilad faran badan sidii waxyaalo badan ay u imaaday marka in marka waxaan jeclaystay maalin inaan soo dhigo video laba maalin aan ka maqnaado youtube-ka meesha aan ka dhigi jiray maal yani maalin hal maalin ka dhigi jiray balse kaas draft ay keentay ilaa ma aan qanada taa kale tan waxaan si jeclaystay video inaan igu sheego adinka inaan ka maqnaa doono youtube-keygi in hal isbuuc gudaheed hal isbuuc gudaheed rabaa inaan ka maqnaa youtube-keygi waayo aniga igu timaaday caqabad oo xaq adiga dhan kale ah oo aniga ku saabsan oo marka meeshaas aan rabay inaan kasoo dhamaado kadib markaas aan u soo joostay youtube-keyga balse laakiinse isku ma wadi karo in youtube-kii iyo meeshaas waa inaan meesha amar aan kasoo dhamaado kadib aan u soo joostay youtube-keyga waayo meesha aan duuba jiray firaaqiyas aan jiray youtube aan usoo duuba jiray video waxay noqotay inaan jaanis aan waayo jaaniska ugu yaraada maanta xataa video waxaan ku helay wax yar oo jaanis aan ku helay inaan aan u sheego waxa aan ku maqanahay mise aan aniga waxa ay haystaan meesha aan ka baragtay kadib marka asxaabteyda waxaan jeclaystay marka videoan wax yar inaan igu sheego marka videoan wax kale ma marka waxaan rabay inaan ka maqnaado youtube-ka one week wiihiisa wax kale tana ma aha adiga waa wixii aniga igu timaado waaye weekaas aan jeclaystay inaan ka maqnaado youtube-kii kadib after week inaan aan kusoo laabto dinalka youtube-kiigi oo markaas aan bilaabo fiidiyoyaal cusub hor leh oo fara badan inaan bilaabo marka asxaabteyda qaliga iga raali noqdo usbuucaas inta aan maqnaanayo ha moodina inaan youtube aan ka baxay kama bixin balse duruufo ogeyd ayaan niga maqnaay markan aan kasoo laabtona waxaa balan aan fiidiyoyaasheeda inay noqdaan taxana inay noqdaan mid kasta kasi daran aan ka dhigo marka asxaabteyda in haadhihina ganaan maxaa daaray xag ku maqan yahay cawashadiina markii iga yaraya marka insha allah weekas marka aan soo laabto wax cusub fiidiyoyaal cusub ya guji cusub ayaa isku imaan doona insha allah haduu ilaah idmo marka qalbiga ii furo insha allah inuu isu duceeyo inuu ilaah ii soo fududeeya arrimahaas haduu mar ilaahay iga soo bixiya meelaha ayada meesha ayaan kasoo baxaa insha allah markaas ani adinka wada raaxaysan doona insha allah oo wada tumo doona ilaah haduu nafta raali ka dhiga marka asxaabteyda qaaliga fiidiyoan mana raban inaan kusii dheeraado marka waqtiga ayaa ciriri igu ah oogiisa ah marka waxaan leenahay saas uu ogaado insha allah wixii ka dambeeya after weekaas kadib ani adinka waan kulmaynaa insha allah bartina youtube-keeni aan markaan aan kawada soco jirin ayaan isugu imaan doonaa kadib waxyaalo cusub ayaan soo bandhigi doonaa asxaabteyda ayaan u bandhigi doonaa marka insha allah asxaabteyda waxaan leenahay marka insha allah iga raali noqdo marka inta aan ka maqnaa doono youtube-keygi marka insha allah wixii ka dambeeyo wamigaas insha allah waxyaalaheen horey u sii wadan lenaa haduu ilaahay nafta raali ka dhiga marka waad ku maasan daawashadii videogan hadii kiis video like share tinana kana sabar naasaar waad ku maasan daawashadii videogan okay.